وزيرك وزارة قرشين مالغشيغا يو إسكاشيغا عالميغا إيه جوبالان عبد الرحمن عبدي أحمد أيا حفيز كيسا كسو دوويي وفدي كسعودي هاي أدها قرامدا ميدوبي وفديغان أو ككالا سعودي هاي أدها فاو إيو يو إن HCR أو أي هوغا مليسي وكيل حيغانكا صوماليا أقابل سن يو إن HCR مروسانا أيا كولان لقاتي وزيرك قرشين أو أي وهلين أيين وزيرك حيغانكا وزارة قرشين iyo gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga Jubaland kulanka ayaa diirada lagu saaray ballaarinta iyo wada shaqeynta hay'adaha qaramada midoobay iyo Jubaland iyo dardargelinta barnaamijka xalka waara wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jubaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo markii uu kulanka soo idlaaday la hadlay warbaahinta Jubaland ayaa dul istaagay qodobadii ay shirka ku lafagureen waxaan xafiiska ku qaabilnay ama aan ku soo dhaweeynay wafdi ballaaran oo ka socday hay'adaha qaramada midoobay oo isugu jira FAO iyo UNHCR waxaana hoggaaminaysay wakiil ku xigeenka u qaabilsan Soomaaliya hay'adda qaramada midoobay ee qaxootiga iyo UNHCR maadamsana kulankan ayaa ka dhacay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo maalgashiga dawladda Jubaland waxaana lagu gurfeeynay laba ajenda oo ahaa isbarasho iyo soo dhaweyn iyo ballaarinta iskaashiga hay'adaha UNK iyo dawladda Jubaland siday sare loogu qaadi lahaa wada shaqeynta labada dhinac oo muhiim u ah horumarka iyo dardargelinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed ee Jubaland qodobka labaad oo aad loo gurfeeyay waqti dheer qaatana wuxuu ahaa dardargelinta iyo ka dhabeynta barnaamijka xalka waara oo runtii Jubaland u ah mudnaan oo madaxweynaha dawladda Jubaland siyaasadiisa ka kow tahay in dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay Jubaland ay kubi ka soo guriyo noqdaba xirooyinka qaxootiga dhadhaab in loo helo xal waara iyo horumar in lagu bedelo gargaarka runtii waxaa aad qoto dheer aan u saarnay sidii aan isaga kaashan lahayn wasaaradda qorsheynta iyo UNHCR iyo FAO iyo hay'adaha kale UNK iyo International Partners kaba sidii aan u heli lahayn resource ku filan dalkan mashruuca mashaariicdana lagu horumarin lahaa Jubaland haday noqoto dhismaha guriyaha horumarinta mashaariicda horumarineed ee kala duwan ee uu focus ka saarayo iyo hagaajinta iyo isku dubaridka maadaama wasaaradda qorsheyntu doorkeedu ay tahay isku dubaridka mashaariicda maxaa la dhahay Jubaland sidii loo hagaajin lahaa coordination-ka iyo hoggaanka mashaariicda si ay u noqdaan kuwa saameyn leh runtiina maxalle wax ka bedela nolosha bulshada reer Jubaland waxa kaloo aad aan ugu faraxsanahay wafdiga waxa la socday sarkaal u qaabilsan arrimaha horumarka UNHCR taas waxay ku tusaysaa in dhawaaqeenni ah mar walba in dawladdu ay danaynayso in horumar loo gudbo inuu hirgeliyay hay'adihii gargaarka ahaa hatta ay hadda abuureen departments ama waaxyo ka shaqeyn doona arrimaha horumarka ayadana waxaan ka wada hadalnay sidii aan uga wada shaqeyn lahayn barnaamijyada horumarineed ayadana xafiiska waan ku soo dhaweynay maadaama ishqada ay ku cusbeed runtiina shir wuxuu ahaa miro dhala waxaana nagu soo biiray shirka ka qayb ahaa xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha oo horgacay gudoomiyaha oo asaga naftiisa UNHCR si gaar ah ay wada shaqeeyaan shirkana si guul ayuu noogu dhammaaday waxaana la isku afgartay in la dardargeliyo dadaalaha sidii loo raadin lahaa fan loogu heli lahaa arrimaha xalka waara sidii loo sixi lahaa isu dubaridka labada dhinacba mashaariicda dhinaca dawladda iyo dhinaca UN-kaba si wixii loo helo uu u noqdo wax kooban oo la hoggaamiyo saameyna ku leh nolosha bulshada maxamuud sandheere warbaahinta Jubaland Kismaayo.